الله أكبر. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله naxariistee marxuum danjire maxamed cismaan cumar oo dhowaan ku geeriyooday bariga magaalada tan London ayaa maalinnimadii shalay waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada tan London. aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay shacbi weyne aad u fara badan kuwaasi oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay geerida ku timid. Allah u naxariistee marxuum danjire maxamed cismaan cumar. qaar ka mid ah dadkii halkaasi isugu yimid ayaa ka warbixiyay taariikhdii marxuum danjire maxamed cismaan. hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan: waxaa naga tagay maanta nin weyn ayaa naga tagay. ilaahay meel khayr ha mariyo, naxariis jana ilaaha siiyo. محمد عثمان oo si fiican u garanaya oo isla ahayn jireen lama journalista muddo dheer ah ka bilaabo afar xilka wasaaradda faafinta oo soo sano joogay aan joogay Koonfurta Soomaaliya. waxa way maanta nin culays baa naga tagay. waxaan joognaa aas nin qiimo leh oo Soomaali qiimo ku leh oo caalamka qiimo ku leh oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ee siyaasiga ah iyo ta waxbarashada iyo ta warfaafinta iyo ta diblomaasiyadda waxaad moodaa macallin weyn baa caawa naga dhintay runtii. waxaan aad ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo heeladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo saaxiib la ahay oo la shaqay jiray wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsana. waxaan aqoonay maxamed cusmaan ilaa xorriyada ka hor baan aqoonay ilaa oo shaqada bilaabin. arrimaha dibaddana magac weyn buu ku lahay. buugtii qoray ayaan wax ku isticmaalnaa oo dadka maartay ku abaabinaa maartay in la qaato. ugu dambeyntii ehelada iyo caruurtii uu ka tagay danjire maxamed cismaan cumar ayaa halkaasi uga mahadceliyay shacabweynihii ka soo qayb galay duugtaasi. ilaahay sawir imaha naga siiyo intii ka soo qayb gashay oo Yurub iyo oo idil ka timid London maleehi Yurub idil baa laga yimid. aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. qabrigiisa waasa Allah uga dhigo, jannatul firdausna Allah ka waraabiyo, dambigiisna Allah dhaafo. intii ka soo qayb gashay anoo ku hadlaayo magaca qoyska maxamed cusmaan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan inta ka soo qayb gashay aaskan oo aabahay ilaa uu naxariistay aad ayaan ugu mahadcelinayaa. aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadweynaha oo maarka soo jeediyay tacsiyadooda iyo dareenkooda noo soo gudbiyay meel walba ay joogaan. maasha Allah dad badan oo ka soo qayb galeen ayagana ilaahay khayr ha ka siiyo. aaban ilaahu naxariisto. Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.